صدمة مانتا وحي نسيسي عرب معون لعب بعلق بعد هاد واقع جوري أنصارتي تجوان كي يوجرتها كل واحد صدم واهلي الواحد هلي جين قطع هلي ما هاد سنة وما هاد علينا روب كي عود واقع جلينا هاكن جنة إيه مدة إن لحظة إذا جنة وما هتنت صدمة ها صدمة وما هتنت حلي مال مكور هاي أدى الصدمة أي صار تدقنينة كو أدن روب كجوجا إيه كعورتي دلكا مقالة ذا بلدوينة إيه ديغانة ذا كلونا أي كم بديهين قوبها عبسيدا لغا موجينة يو هيا سيل لغا غاشان تا عبسيدا وحا أي هاي أدى الصدمة غرغار غارسي سي شعبك كنول ديغانة ذا الليبو هيران بيلة إيه سباد عانو أو دعا دولات كبلدوينة قويسس غارة يسدح بقول أو روح ayaa ka faa'iideystay bacaha iyo teendhooyinka roobka alaabta maacuunta jingado iyo qalab kale oo dhismo oo si kumeel gaar ay u dhistaan marka xaaladahani ay yimaadaan waxaana hay'adda maaraynta musiibooyinka sodma ka go'an inay awooddeeda isku geyso badbaadinta nafta Soomaaliyeed inta aysan saameynin musiibada deeqdan gargaarka waxaa dalkeena iyo dadkeena ugu deeqay dawladda Shiinaha oo ka mid ah saaxiibada caalamiga ah ee mar walba garab taagan shacabkeena qaar ka mid ah qoysaska gargaarkan la gaarsiiyay ayaa u mahadnaqay hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaa madaxda ugu sareysa dalka iyo dawladda Shiinaha oo deeqdan hay'adda hore u soo gaarsiisay waa u mahadcelinayna hay'adda Soomaa ilaahay mahad iskale ilaahay mahad iskale xali rafaad awadane boqolkiiba sagaashan ilaahay mahad iskale kunjoor aan ku mahadinayna waxaanu ka intaba waxaanu ka inta alaab waxaanu ka inta busto waxaanu ka inta alwaah waxaanu ka inta albaab jiingad ilaaha ma hada iskale taas ii to ka badanne caagado taas ii to ka badanne ilaahan ka rajaynayna ayaga hadana aan ilaahay noogu soo dhiiba intaas ka badanne waa ka sugeyna baahida waa ilaahay noo barya noo hadana ila soo dhiiba noo keena baahi waan haysa ugurihi banaan ay naga ahaayeen mahad aan u celin hay'adda sayda fadlan oo hadda gurigiis aan basii kor saartay bac jawaan igu jirto maacuun jeengad alwaax waxaas oo dhan waa liisi busto waa liisi marka tiirar waa liisi guriga ku dhisana waa liisi ma hadan u celino hay'adda sayda maanta waa naloo soo gurmadi beerley aan ahayn maanta roobki waa naagala soo gurmadi beerley aan unaga ahayn beerihii biyo soo fadhiistay marka waa mahadcelinaynaa hay'addii noo soo dhiibtay iyo hay'aha dawladdii noo soo qorsheysay mahad weyn oo celinaynaa magaceeda la farxiin macalin qatar oo jooga maanta dawladda Shirqaneeco waxaan qaadanay alaab aan u baahneen ayadoo roob laga soo baxayo guriga waa u baahneen alaabta u baahneen waa mahadsan tahay hay'adda alaabta noo keentay hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed si wanaagsan aad ku waxayna soo geersiyeen wax loo soo dhiibay waxaana ugu baranay wanaag hadda aan ula shaqeeyeen oo hadda aan aragnay in aan saas isi ka wanaagsan shali iyo maanta oo kala fiicanahay shali waxaan ka walwalaynay waxa guryaha aan saarno haddana bacyaan noo saaran hadda waxaan waan u yeelnaa waxaan ka mahadcelinaa waxaan loo keenay boqol agab boqol nafar oo agaba meeshii biyuhu ka soo dhacayeen iyo dadkii qaxootiga meeshii soo degayeen meeshii ugu darneeday baahida ugu badneeday waana hadda boqolkii ugu horreeyey waana la soo gaarsiiyey intaasi in ka badane waa ka sugeynaa waana ka mahadcelinaynaa maanta waxaan nala siiyey anoo u mahadcelinaya hay'adda maaraynta masiibooyinka Soomaa alaab maacuun iyo Australia iyo jiingado iyo adiga maasha allah wax badan oo na anfaca waa u mahadcelinaynaa waxaan qaatay busto bac jiingado ceeg muraale alaabta maacuunta ah ha waa uga mahadcelinayna haa waa u baahnayna buushkaasaan jooga waxiima soofaan baahida u qabna bac malihi in maxay aheeto in digsi fiican malihin oo dad qaxooti ahaan nahnay maxay aheeto busada waaban huganaynaa digsida maacuunta waxaan ku shubanaynaa cabdullaahi khaliif sabriye oo ah agaasimaha hay'adda maaraynta masiibooyinka hirshabeelle ee magaalada Baladweyne ayaa ka warbixiyay gargaarkan taariikh maanta 24 bisha Abriil 2024 maanta waxaa na soo gaaray deeq isugu jirto agab deeq maxaan ku raadaa agab buuxa sida lambiyeeri busto iyo waxyaabihii wax lagu karinayay dabcan waxa waaye intaasna waxaa baahi ugu qaba dabcan dadka wubiga
كأجلو نادما فت هذه وبيجي وحيابها سامين نوع سلقة بقايو أيق عن أقوم مدن مركا طبعا وان جارسيني تلوين كهوسي ما هذا دك ماذا بلد وينه هذه جاسنا طبعا وحن أقوم هاد علنينا هيدا صدمة تلوين كأن جارسين وحكم إذا تولد الليبو وحكم إذا هيران بلا وحكم إذا سبعة عانو habka dahablas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhamaana adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahablas oo adeegyada dheeraad ah lagu soo kordhiyo ku bixi ku iibso ku kaydso dahablas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada